Senator Ahmed Nadir oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani in uu gaf u geystay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Nadir ayaa sheegay in madaxweyne Saciid uu xaqiray matalaadda baarlamaanka ee shacabka Soomaaliyeed mar uu ka hadlay doorashada soo socota ee Soomaaliya. Runtii inkastoo odayga ah markuu hadlayay hadaladiisa waxaad moodaysay inuusan ahayn hadallo inta badan dee nin siyaasi ah oo markaasi aan isleeyahay maysan ahayn. Maxaa yeelay baarlamaankii Soomaaliya labadiisa aqal wuxuu tilmaanta u bixiyey waxay ahayd inaysan shacabka Soomaaliyeed aysan ku matalin habka doorashada ama go-aan gaadhiskooda inaysan ahayn miday go-aan ku qaadan karaan inaysan ahayn. Runtiina oo khaasatan xataa uu sii qaatay xataa baarlamaanka labada aqal ee ka soo jeeda Puntland inay ahayd marka uu hadalkiisa u dhacayay, laakiin tilmaanta waxay ahayd mid uu u diray message Soomaaliya oo dhan shacabka Soomaaliyeedna ugu diray. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa in baarlamaankani ay u dhiman tahay 4 bilood inay u dhiman tahay, saa darteedna inuusan ka hadli karin ama go-aanka gaaris uusan samayn karin habka doorashada ee Soomaaliya. Runtii waa nasiib darro weyn waaye in nin weyn oo oday ahoo oo markaasi inuu sidaas u hadlo. Taasaa markaa waxaan rabaa inaan xoogaa anigu markaasi aan ka jajawaabo hadaladiisii aan u muuqatay inay ahaayeen mid gef ku ah dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed intaba. Hadalka xildhibaankan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ku nuuxsaday in aysan waxba ka sugeyn ama aysan u go'aamin karin baarlamaanku marka ay timaado qadiyadda doorashada Soomaaliya. Maxamuud Soofay, Sena Televishinka Shabeelle, Muqdisho.